بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعنا ونكسن إذن هانتين بداو ديال الوحد كسو دواتان وركا سومالي كيبول قد بدا أتكو داوان دونتان نوحا كمي دا مدحوينها جمهورية دا فدرال كي سومالي ومانتا كاقب غلي حفلة دا علي مسارك مدحوينها مامل كعسو بيقل مدوغي كوحيقين كيسا يدو سيدو كلنا علي مسارك أي كاقب غلين مسولين كالا سعودتي باشا عالم كادرال كدريس كلا سومالي يقار كاميدا مامل دا كتراي دالك سوماليا مدحوين كوحيقين كامامل كجوبلان وشير جراي دا كوقب تاي داق مدو دولو يقبل كقدو وفا فاحين كبحي يهو القلا دا عيد مدو هو انتا اي كلا وريقين قاعن كوحين تا داق مدو بار ليري قبل كقدو قار كميدا عقاشي وحقرت كا قبل كا ساحل ايا كهوري ميد شركة حزبية دا معارد كا اي كوباقين اسلامر كانا تاقيري حكومة دا سومالي لان قدو بدا عن دي بدا ينين كاقهينا ينا وحا كميدا xabsiga weyn ee Guantanamo Bay oo lagu soo waramayo in gabagaba ay mareysa qorshihii lagu xiri lahaa Griego oo meel mariyay qorshaha isbeddelka oo deenbixiyasha caalamka ay ka dalbadeen qodobadaasi iyo qodob kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga balse marka hore qadar adeega bulshada ah madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Faratag oo shir jiraa oo ku qabtay degmada Doolo ee gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalada ciidamada hoonta ay kula wareegeen degmada Baarleere ee gobolka Gedo warbixintani waxa eegaya wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuuso shirkan jiraayada oo qabtay madaxweynaha xugeenka maamulka Jubaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Faratag oo ay weelinayaan qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Jubaland ayaa waxa uu kaga hadlay qaabka ay ula wareegeen degmada Baarleere ee gobolka Gedo oo xaran u ahayd Al-Shabaab muddo 8 sano ah shirkan jiraayada maanta wuxuu ku saabsan yahay qabashadii magaalada Baardheere la qabtay oo ay qabteen ciidamo isku jiro ciidamada AMISOM ee saaxiibada nahay ee dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya ay ka mid yihiin ciidamada SNA iyo Jubaland ciidamadeeda iyo maamuladeeda howlgalka asaga ahaa wuxuu naga soo afjarmay oo si buuxda gacanta magaalada Baardheere inoogu soo gashay saakay oo ay taariikhdu tahay 23 bishii 7-aad 2015 saacaddii markay ahayd abaaraha 8 subaxnimo si buuxda ayay u hanteen airport-ka bundada meesha la yiraahdo stationka iyo dhammaan magaaladii ay kontrooleen tanay hambalyo gobolka Gedo degmadii ugu dambeysay oo gacanta cadaw laga bixiyay weeye sanad la socotaan saddexdan gobol ee jubooyinka la isku yiraahdo ama Jubaland la yiraahdo weli waxaa gacantana ka maqan gobolka Jubada dhexe dhammaantii gacantu ka maqan yahay laakiin deergarowgeedii baa lagu jiraa إن شاء الله تعالى مرة دي بارير لهنتي إذا ما تجوب بلا ملك استوى جوان أما كسماي هاد جوان أما دوبلي هاد جوان أما أفمدو هاد جوان أما كو أن هاتن بارير تجي هان أقدان يكو كلو بان من ديار النبا وهي ودير جروا هيان على إذا إن أي سفيان أو أي عرب تران أو أي مل الله بيقول رد عرب أي عرب محوها الرادي دكان محوها الشباب كي إن هذا بتكان مدن عبد الله شيخ اسماعيل فرتاغ مدحينا كحوين كمامل كجبلان ايا اوغو باقي هين لقر قارب بلشدة لبعطي سنة يقول لقان تنمو ده باهر ايرقو والك قدو حان دولد الصومالية اوغو باقا هيا دمان انت وحقران يسوحان اوغو باقا هيا اني لسو قاران شعب كاس تواليسن اي سيديد السنة قعانتا متغان عدو كجري اي هاتن قعانتا عدو لقبحيي اني باش عالمك جوين انترناشنال كا يو كو لوكال كا دمانتود اي لا سو غاران بنا ادنمده واخ لا يراهدو ام معاونه بنا ادنمده لا سو غاران ام غني حسين كوسو تي فيك عالميه سومالي كايبل دغما دولو سوماليا حفلاد اي كو قالين جبينين اردي واخ كبرتاي اسكولكا غناسيغه اي حيان ايا لاغو قبتاي مغالدا مقدشه اي خرونتا سوماليا وربحنتاني واخا مغالدا مقدشه اي نوغا سو ديري وريهايغا محي الدين معلن عبد الله ام ام سي
حفلت دان أي كوخلين جمينيين لح بقولوا أرضي أو حكبرة الدوسيقى السرائة هايان أيا وحا كسوا قيب قيبها كالدوان إبهدة تعليمتا غارها أن حمنا متلية جامعة ذا الدالكا مسؤولين تدوسيقى والدين حمنا متلية شركة ذا هرمو دي السلام بانك يسيدو كلا أرضي ذا حفلت دلو سميي وحال كاسي كهالي دين عيدي كسوا قيب قلي وحانا أي شيغين إن دوسيقى السرائة هايان أو كارين كغاتي وحبرشادة إنبادان أو كمي ذا لليرادة الصوماليات أو كو ذا النصيب كوية شئيني سوار لميستان هايان سكندري ay hormuudu yihiin ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka haddan aad ka aad ku qorxsan oo qorx badan aniga oo matalaya madaxda imaamka jaamacadda jamhuuriya ardaydu qorxisay in hool ka runtii aroosada looga yeeray mudayni marka waxaan filayaa in aan leeyahay yani hidaha iyo dhaqanka iyo sida la isugu dheelitiray ciilan saarka qaybta kore wax ka maqan ma jiro marka aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa fasiyaarta waan ku farxay marka aan arkay سيدا وفريريه الشيغي وقت قادة يوجري هاي عنيقان عنيقا يا عدور دانتي وشرارك لي عرمك للها إلهي بقى مهضلة سوفا وحانا ضل يسوي ما دين وإن التهين تطقي مرة لغو ترتم يوم لهذين يوم لدبت هاقين همركا هاي اسمو دين ضد معنطق الانجمينية أرضي يرير ومضح يكوسي ومين اسكفر لي هاي سوما لين تطقي مرة ولغو حساب تمي وضد يضل الدنيا لن يسوي سينا تهين إن أذكر حساب أنتان وهمي أو يمكنشرو وحد هي المستقبل بريتو وضكا وحكا قبر لها وحد هي إفتيك اللي هو حساب تمي إننا أرضي ذا قدر فرقنا من جيري إن كاس صوفرتي ودرقات بدن سمي كاس صوفرتي بدر كان هذا مقدش وظروف تدوي هذا وضكت هاي درقات بدن من جيري وسفي عن إن هذا ذلك سوق تي وفرشوا سوق تي ما أنا أفرتوا إذا كنت جميل تعيك هاي ما شاء الله يعني وكم هتسيني غير بدن الله سيو فرينا يسيني دونا إن شاء الله وح maamulaha dugsiga sare ee ganacsiga iyo sayniska ee hayaan faarax diiri warsame oo munaasabada kadib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyay tirada ardayda maanta xafladda loo sameeyay iyo sidoo kale hadafka guud ee dugsiga hayaan Allah subhanahu wa ta'ala soo qaay keenay munaasabada waxay ahayd munaasabad xaflad qaran dibin ee dufcadii afraad ee dugsiga sare ee ganacsiga iyo sayniska hayaan waxay dufcadani ka kooban tahay 125 arday كسوة كرا قرين جيبي سي لاماها لدوان دوسيقة حفلتا شغل طريق لاسو قيم كشي سيدا شركتا مود يو بانجي سلام و امار برنتا يا حفلتا ناقا لا قيم قاطي آدي يا رباد حلنينا عرضا قرين جيبي يا شاه آدي يا رباد حلنينا سيدا وصل قيم كرين والدين تودا هو يوين يا رباد حلنينا آدي يا رباد حلنينا اسكول كحيان حدي عن وحي ركتا وكو اسكول كو و اسكول professional ah ee dadka waaweyn iyo dadka yar inta ay wax ka bartaan ayaalaha oo goorida la yahay waxa weeye waa iskuulka sida aan anagu qabno iskuulada ugu tayada badan qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkooda ku saleysan dhameysashada qayb ka mid ah waxbarashadooda dugsiga ganacsiga ee sayniska hayaan ayaa ka mid ah goobaha farqutiriska ah ee dhalinyarada gaar ahaan kuwa aanay u suurgelin yaraantii ay wax bartaan ay ka heleen fursado ay ku dhisaan mustaqbalkooda muhiimadeen macallin abdullah somali cable magaalada muqdisho
ورياشة كهول قال مجال ذا كسمائي أيام ما أنت قرون كديارة ذا هي مجال ذا كسمائي حرون تقبل كجبض وسيل لوجس وجب جبيي تعبر سر لوجو قاد يا قون تودع وربحين تاني وح مجال ذا كسمائي إنه جس ودري ورياح يجي إدلا أذن محمد تعبر كان لوجو برينا يا عشرة كلا دوان أول حرير هيكسج عصب يا أريمه فدرالك يا قاب كوجو ناكسنا يا وربحين تقط بين كرتو أي وح سدوا كلا لوجو برينا يدروس لحرير تأنشح الصحافة دي وليبا بتبعد هذا الصحفي جاء تعبر كان وحامل قلي حفيز كقرمة مذوبة سياسة أنصم وحنا فضدي أورك صحفيين تقرنك سوماليات نصوج وحنا كقب قات سيدمان صحفيين تأورك جيجا مناسبة جب جباء هيت يا وحاي كدا عدي جرانك ديار ذها وحنا كالي قدوميها أورك صحفيين تجبلا قدر محمود حريد وحاونا كشي كي يسيدا يوقف هيدي ستين تعبر كان يسقون عصدي إن هي أذاه كلا دوان أي سيحو جيان تعبر ذا يوليبا قرب تاجني ذا بهذا صحفيين جبلان أوروكا قرنك صحفيين الصوماليين نصج يو وقعنك ليا أوروكا بذها جبلان قبل سنة صحفيين تيجا رنتي ورمة علنا يا للعيادة ستوبركا أبغى نسويها سيا وقت صحفيين تيجا يا ميالا ذاك اسمه جبلان وأنا كفر حسن هاي وحياة وفضل ما كفى اللي لبدي معلومات توبركا عن القصة عدي ميالا ذاك اسمه معلمين رنتي خبرة ديرة ذولا أرمها بحين تتوبر هذا نوع عن أطلاع أو كسب سنة وضبط دورة أو لع سيدا وريه نفتي سوء بالبالين كرو يو سيدا وريه وغسل تبين كرو ميلاها قام ميلاها خطرتا وركا نيو ديل كو كلا سيدا وريها وغسل تبين ايو يعني مكلا دور أو كسب سنة لنع عشح صحافة دا رنتي لابد أسمع الموضوع وان سليك معين وحيا باب فرد بضن بام كفا إني وان كفر حسننا هاي وانا سولو وين إنا وحان سيدو كلا عدسان لهين أنا واسعفين تأتشوب اللان إن لغود دايدو هايدا أنصف غرامة مدوبي حفيز كيدا سوماليا يورو كقرن كسوماليا دي نصج توبر كانين وصفوه كانين كي يوغو هرهي وغو ندنبيه بلسي وحان عدسان إنا إن توبر ليرا دانو باحان نايدان سعفين تأتشوب اللان أخوانيا أخواني سودادار سيكي لدوان إنو نوصي سعودو دنك كلنا حقيها جود أورك صحفيين تقرن كصوماليات محمد إبراهيم باكستان أي دنك يسكم هاد علي سيدا وناكسن ورياشة كهول قل مجالد كسمايو أي سيمينار كان وقف عيد السن يولي بس سيدا مجالد أي وسود ويان بهذا كهول قشد جانا دنجبوين كا. waxaan maartay idin kaga mahadcelinayaa nasida wanaagsan oo aad u muujiseen ka qaybgalka isla mar ahaantaana maartay labadii beri ee aqoon-iswaydaarsiga aan uga qayb qaateen waxaan aad ugu rajaynayaa in toobadan iyo kuwa la mid ahba ay sii socon doonaan oo aysan noqonin kii ugu horreeyay uguna dambeeyey waxaan si toos ah ula shaqayn doonaa oo aan la shaqaynaaba ururka saxafiyiinta Jubbaland oo runtii xubinta ugu weynaa ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed waxaan idin ku dhiirigelinaynaa idina dardaarmaynaa in wixii halkan lagu bartay aysan noqonin wax halkan looga sheekaystee ay noqdaan kuwa aada ku dabaqdaan shaqa maalmeedkiina isla markaasna aad maaratay si practical terms ama maaratay shaqo ahaan aad maaratay aad ku bedeshaan isla mar ahaantaana maaratay maadaama saxafiyiintu ay yihiin indhaha bulshada dadkii hagi lahaa bulshada aan nahay waxaan maaratay kula dardaarmaynaa in maaratay wixii halkan aan ku barateena maaratay marka studioha lagu noqdo ama maaratay magaalada lagu noqdo inaad ku isticmaashaan qaab shaqo bedeshaan aad iyo aad aan kaga mahadcelinaa mar labaad sidii maaragtay aad kismaayo noogu soo dhaweyseen assalaamu calaykum waraxmatullah لبان عبد علي وسحف كحل دير أرمها صحافة وحاؤون قيب كيهي معلمين تي بحيني سيسيمنار كان وحي نحر كهذا الكوال يري هذا مفر حسنا يمكي وقوه ريسو كسما يعني ما هذا يتاها نيجا نسو دوين تا إيو مارك تي مقالة كسما يو سيدا ورياش وقوه يليه هيني نيبو حقا رصدان ورياشا مقالة كسما يو جوغان عبن كوحان عمسان هاي talent go'da iyo qaabka ay shaqooyin ku gutaan iyo haddaba sida ay u shaqeeyaan inay tahay si aad u fiican qaar badan oo kamidana shaqada naga dhaxeysiyo waa iska warheynay marka waa ku faraxsanahay inaan kismaaynimid inaan wixi fikira oo aan qabnay iyo waxyaabihi aan u arkaynay inay muhiim ka yihiin in la iska update karayo inaan iska update karaynay
waxaan rajaynaynaa inay imaadaan fursado kale oo maaragtay aan ku kala faa'iidaysano ama halkan ka dhaca ama meelo kale ka dhaca. Waxaan idin sheegnay ama aan idinla wadaagnay ma aha wax aan idinka idin dheernahay oo aan idinkaga aqoon badannahay oo annaga noo gaar ah, laakiin waxay ahayn oo kaliya inaan isxusuusino waayaan kala baaday ayaatul ismaarkin. Waxaa la ii sheegay inuu yahay siminaarka ugu horreeyay oo waqti dheer lagu qabto magaalada Kismaayo. Marka waxaan rajaynayaa inay siminaaro kalena ay unsom iyo nusoj iyo hay-adaha kale ee miidiyaha horumarinteeda ka shaqeeya idin qaban doonaan haddii la yidhaahdo. Idinkana inaad isku tashatiin ayaa asab u yahay oo aad taas ka shaqaysiin haddii la yidhaahdo. Waxaan idin rajaynayaa guul hada ugu mahadsan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uul ka socda xafiiska UNSOM ee Soomaaliya iyo weliba wasiirka warfaafinta Jubbaland, kuwaas oo ballan qaaday in ay kordhin doonaan tababarada caynkan oo kale ah iyagoona gabagabadii shahaadooyin guddoonsiiyey saxafiyiintii ka tirsanaa ururka Jeja ee ka qayb galay seminaarkan. Idle Aadan Maxamed Degane, Telefishinka Soomaali Cable, magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil ee Soomaaliland ayaa si adag uga hor yimid shirka xisbiyada mucaaradka ay ku baaqeen isla markaana taageeray xukuumadda Soomaaliland. Warbixintani waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay. Qaar ka mid ah cuqaasha ka soo jeeda deegaanka gobolka Saaxil oo isaga kala yimid gobollada Soomaaliland, gaar ahaan gobollada Maroodjeec iyo Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, ayaa ka hor yimi shirka qaran ee ay ku baaqeen asxaabta ama isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland. Waxaanay taageero u muujiyeen cuqaashan iyo xukuumadda Soomaaliland go'aankii ay ka qaadatay shirka ay ku baaqeen isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland. Waxaanay ugu baaqeen cuqaashan isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland inay ilaaliyaan nabadgelyada isla markaana ay u hoggaansamaan shuruucda dalka u yaalla, iyagoona xusay in xukuumadda iyo madaxweynaha mooye cid kale oo qaban karta shir qaran aanay jirin. iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen hadalka horan iyo dowladi ma jirto shir. Waxaa la qabanayaa shirc qaran baa la qabanayaa ee 25 sanadood halkaynu ka soo gudubnay la marinayo. Aad iyo aad baan u diidnay haddaanan ahay gobolka reer Saaxil, madax dhacameed iyo madax dhaqmeed iyo shucuubba, aad iyo aad baanu hadalkaa u diidnay. هذا المناسب والمهم وحاولنا معارك يا نمكا يا قريس كل ريا يعني هو نمكا مسؤولة هذا موجي وحاولنا هاي أرن كارن أرن كوبا هي ما أرن دل كوبا هي ما أرن سمال إلى ربع هنتي ما وحاولنا هاي هذا الكاسي وهذا الآن دكة جلين ونديقين hakan noqdaan baan leenahay nimankaas. Salaanka bacdi mowduucan maanta aanu ka hadlaynaa waxa weeye kii maalintii dhaweyto ay ku dhawaaqeen labada xisbiya mucaaradka iyo madasho ee ahaa shir qaran baanu qabanaynaa, baanu ka jawaabaynaa shir qaran. Horta yaa qaban kara doorashooyin baynu soo galnay, dowladnimaynu qaadanay, intaasoo madaxweyne isbedeshay shir qaran wuxuun baa qaran qaban kara madaxweynaha. Waxaanu leenahay war horta waddankan dee waddan dowladi ka dhisantahay weeye, oo ciidan buu leeyahay, wasaaraduu leeyahay, nidaamkii oo dhan baynu u dhisan. Wax laaliyo wax inaga qaldan ma jiraan. Kol hadday sidaa tahay dee ninka wax doonaya ee waddankan ku soo socdow haddaad sii baabiiso dee wax kuu yaalla oo aad meesha uga imaanay sababo jiraan la waadka sii baabiyey. Waxaa kaloo ku sheegayna Cabdiraxmaan Ciro imika waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka, isagii baa laba isku haysta xusbina wuu haystaa oo uu ka hadlaya waddankii waxa kusoo socda madaxweynaha doonaya. Waxaanu haystaa kursiga lascaanood ma haysta, horta baashaha u dhiiba dee kursiga isagu oo ha wareejiyo oo isxasilo kursigan baarlamaanka. 12 sanadood buu fadhiyey dastuurka wax ka baxa oo haddii bayd maayo ka saaran mooyaane wuxuu ku soo fadhiyey nabad jiraan. Waxaanu leenahay oo haddaan reer Saaxilnahay aanu taageersannahay dowladda iyada aan noo dhisan inaan nalaga shaashaynin. Aanu ka hadlayaa waxa weeye waxa dhawaaqii ka soo baxay labada xisbi mucaarad iyo cidda sida la tilmaamay kulli faaqan oo aanan anigu garanahayn meel ay sharciga dalka iyo distoorka dalku leeyahay ay kaga taalleen,
lagu magacaabo wada tashiga horta anagu ka garanba mayna hadaan nahay reer saaxiib labada xisbi mucaaradu waanu garanayn laakiin qoladan kale ma garanayna meel ay aayaadka ka soo gashaa anagu garan mayna waxaan leenahay adeer hadaanu nahay anagu reer saaxiib hadaanu nahay waxaanu ka soo horjeednay oonu si cad uga soo horjeednaan carabka ku dhejinayna dalkan waa dal nabaditaan waa dal sharci leh waa dal kala dambayn leh waa dad ay hoggaanka cid u hayso dadweynaheedu koogeen cidda u hoggaanka waasa waxaanu ka soo horjeednaa cid alla ciddii nabadda iyo nidaamkaa somalilan u yaal iyo dowladnimada iyo distoorka cid alla ciddii durayso horta haddaanu reer saaxiibna waanu ka soo horjeedna waxaan ku soo kaabinayaa walaalayaal war ninka maanta nin baa ku fadhiya kursiga ninka berri imanayo dee wuxuun baa kuu salaxnaya adigu dee qodaxa iskaga daadin iyo gocundho ilaa waxa aad doonaysaa waa dad iyo dal aad hoggaamiseen soomaalidu waxay ku maamaada hadal baa idhaahda hay odhane haddaad tiraana hay noqon hadallada qaar baa idhaa hay odhane haddaad tiraana hay noqon qoladaa waxaan leeyahay iyaga hadalkii aad tidhaahdeen istaqfurallah ninka keliya dowladdana waxaanu leenahay waxa weeye wixii jira idinka waddanka u dowladahe dee idinkuna wixii jira dee idinkuna hawlaha qabta aa idinkuna hawlaha dee qabta waayahay taa markaan ka sii yaro gudbo qoladaa mucaaradka sidii raggii horeba uu u sheegay ee raggii horeba u yidhaahdeen qoladaa mucaaradka haddaad wax doonayso waddo wanaagsan baa la maraa waddo macaan baa la maraa waddo qurux badan baa la maraa waddo nidaamla baa la maraa waddo wax u kasbataa la maraa laakiin waddo qalqalooc iyo feer iyo xoog iyo dhigad baan kaga soo saaray haddee lama maro annaga horse cuqaal baa nalay madax dhaqameed cinwaankaygu wuxuu yahay nabad iyo nabadayn balaayo kuma yeedhno xisbu yeedhaysana kuma raacno waxaanu leenahay ninkii ummadda soomaalilaad balaayo iyo shawsharo iyo shaki iyo burbur la doonaya kuma raacsanin sharkaaga qoorsaada weya baa marka hore sidaasaan ayaana nagu leeyahy waa mid dowladda iyo xukuumadda iyo qoladan labada xisbiyo iyo qoladan kale asxaabta yiinba caqligu ha shaqeeyo walaalayaal ha laysu dhegaysto kii shar wadaa nagu kuma raacsanin sharkii wada kuma raacsanin haddii bidinkaliya hadduu yidhi shir baanu qabanayna hadduu yidhi samir baanu qabanayna annagu shan iyo dhibaatiyo shawshariyo wax ummaddan kala daadiya ayuun baanu ka soo horjeednaa labada dhinacbana horsadowdayaal baanu una anagu ina madax dhaqameed baanu ka halkaa ku jira iyo ka halkan ku jira wuxuu waa dadka iyagii kii qaldan inaanu qabannaa baanu xaq u leenahay inaanu kii qaldan qabannaa runta u sheegnaa waa xilka naloo dhiibidi inaanu durbaan iska tumanno ma aha labadaba dhex baynu u nahay waar kii qaldan waxaan leenahay qaladka naga da oo ummaddan qararacda iyo buuqa iyo dhibaatada ka da ma qaadi karno laf baanu karsanay wax walba way nagu soo martay maxamed cabdilaahi soo fadhiistee somali cable tv magaalada berbera kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal sheekh cabdinaasir xaaji axmed oo ka mid ah culimaadiinka soomaaliyeed ee ku nool gobolka sool ayaa muxaadaro diini ah ka bilaabay masjidka jaamac ee magaalada buuhoodle iyo weliba goobaha ay bulshada ku kulmaan sida wariyahayaga cali dhagjar uu ku soo warramayo wafti culimo ah oo ka socda gobolka sool ayaa soo gaaray magaalada buuhoodle waftigan culimada waxaa hogaaminaya sheekh cabdinaasir xaaji axmed oo kamid ah culimada ugu caansan madaqada ay sumaradu degto waxaana uu sheekha iyo culimada kale la socday ay muxaadaro diiniga ka bilaabeen mise jaamaca weyn ee magaalada buuhoodle iyo macida diiniga ee ku yaala gobolka cayn mise jaamaca weyn ee magaalada buuhoodle ayaa sheekhu maanta waxaa lagu weydiinayay su-aalo ay sugaday dadweynuhu isagoo halkaasi su-aalahaasi uu kaga jawaabayay Thank you.
dhammaantii muhaadarooyinka diiniga ah iyo waliba su'aalaha lagu diinayo Sheekh Cabdinaasir Haaji Axmed ayaa waxa soo noo soo dhaweeyay guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Cayn waa Cali Cismaan su'aalo dhacar wararka telefishinka caalamiga ee Soomaali Kaybal magaalada Buuhoole isla wararka gobolka Gedaa ayaynu ku gudii jirnaa ee xaaladda degmada Baardheere ee gobolka Gedaa ayaa maanta laga dareemayaa deganaasho kadib markii ay shalay gacan ku heenteeda la wareegeen ciidamada huwanta ahi wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedaa ayaa sheegaya in ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ay baaritaano ka bilaabeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyadoo ciidamada ay salig iyo daafacyo ka sameysteen gudaha iyo daafaha magaaladaasi Jarnaal Yuusuf Cusmaan Dhumaal oo kamid ah saraakiisha hoggaaminaysa howlgalladii lagu qabtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamadu aysan wada gali doonin magaalada isagoo xusay in howlgallo sifeen ay ka bilaabi doonaan Jarnaalka ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha haraadiga ee ku haray degmada Baardheere ay sifeen doonaan maadaama uu xusay in muddo sanadaha ay maamulayeen xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta ee gudaha dalka Soomaaliya ayna suuragal tahay in waxyaabo qarxa ay uga tageen sidoo kale mudane dhumaal ayaa Carabka ku adkayay in degmada Baardheere ay u sahlayso in ay uga sii gudbaan gobolka Jubada dhexe waxaana uu intaa ku daray in ciidamada ay isu diyaarinayaan duulaan labaad oo ay ku qaadayaan gobolkaasi xaaladda degmada Baardheere ayaa ah mid degan waxaana dad fara ku tirisa oo ku haray degmadaasi ay sheegeen in xalay magaalada ay ahayd mid hawaneysa ciidamadana ay gaafureeyeen dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi xabsiga weyn ee Guantanamo Bay ee ku yaala dalka Cuba ayaa lagu soo waramayaa inuu gabagabo yahay qorshihii lagu xiri lahaa aqalka cad ee looga arimiyo dalka Mareykanka ayaa sheegay in uu meel gabagaba ah marayo qorshihii lagu xiri lahaa xabsiga weyn ee Guantanamo Bay ee ku yaala dalka Cuba xabsiga Guantanamo Bay oo sidoo kale loo yaqaan Egipto ayaa loo adeegsan jiray in lagu xiro waxa loogu yeeray argagixisada ka dagaalanta ee dalka Iraq iyo Afghanistan iyadoo aan wax maxkamad ah la soo taagin maxaabiistaasi madaxweynaha dalka Mareykanka mudane Barack Obama ayaa amar ku bixiyay in la xiro xabsigaasi maalmihiisii koowaad ee uu madaxweynaha ka noqday waddanka Mareykanka laakiin aqalka Kongreeska ayaa diiday in maxaabiistaasi loo wareejiyo dalka Mareykanka walaac dhanka amaanka oo ay ka qaban awgeed in badan oo kamid ah maxaabiistii ku xirnayd xabsigaasi ayaa dib loogu celiyay dalkii ay asal ahaan ka soo jeedeen inkastoo wali qaar kamid ah loo arko in halis ay tahay siidentooda afayeen u hadlay aqalka cad ayaa sheegay in qorshaha lagu xirayo xabsigaasi uu gabagabo marayo iyadoo loo mari doono wadiiqo ammaan ah oo muhiim masuuliyadda ay ku jirto intaa kadibna loo gudbin doono Kongreeska balse waxa faahfaahin oo kale kama uusan bixinin halka aad wali naga la socotaana waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi ugu dambeyn dawladda Greek ayaa meel marisay qorshe isbeddela oo deenbixiyasha caalamka ay ka dalbadeen dawladda Greega ayaa meel marisay qorsho isbeddela oo deenbixiyasha caalamka ay ka dalbadeen si wada hadalo ku saabsan 86 bilyan oo euro ay dib ugu bilowdaan waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha heshiiska ay dalalka Yurub ku qasbeen xukuumadda Athens laakiin waxa ay ku adkeysteen in wadada kaliya ee lagu badbaadin karo Greega ay tahay in hal lacag oo kaliya ay isticmaalaan iyadoo mucaaradka ay taageereen heshiiska ayaa haddana in ka badan 30 mudane oo xisbigiisa ka tirsan ay diideen arrinkaasi warkii waad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi haatan waa naga inta warkana waxa idinla socodsiinayay anigu Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaye cid ala la cidii warkayaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan barta in YouTube-ka ku leenahay waa somalicable.com tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono aniga asxaabtayga la qayb qaadataba waxaynu idinkaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo nolol kulanta.